كلي واحد لقاه هذا هو واحد قوة كله بكون صديق ثمانكي يهيس جسوس ولا بكون أفريق ثمانك كلي واحد قبض كار لا بكون يسقى ثمانك واحد عالم يوفى فاين ما الدنيا هاي تبين سوق شوي أنا بليه دميم من شوي سوق مسانيد ولا سمي هيس جسوسنا كلي واشح ودمي بدميها بدل ما نقول هديكم بحيث تفاصيله هذا دون ساكن دونا أنا أعطاني قوان كهالله أو خصيصهم كهرداء برنامج كماش الوضع وحوالي محوها يدخل أخرى واحد شراء وحياته ودخل قوانا كان أجل وما وأنا نديس الشيئان وحياته ويسيسوا ما المكادسين أيام وحي التفاصيل أولا يدومي هاي الشريح دونا واحد كاملة محوها يقوليها كالوريشيط أخرى واحد نجال وما نوطايد أخرى ما كان بركتهم waxa jira biyo badan oo inta la kala wareejiyo qofkiina waxay ku haysto waa mid intii aan ka bartay meesha joogay dhibaatooyinka u badan aragnay ayay kamid tahay qofkiina waxay haysta mashruuc isana qof kale jeegay adeer dib u soo noo shaqeysanaya labadii qof faa'iido u qabsanaya meeshi hore waxaan u sheegaynaa bulshada inay nootaayada joogayka ay ku haystaan lixdan isha gudahood ay ku shaqeeyaan iskoon qofkii lixdan aan samaynayn sawtaha waa dib toogu badan ee dawladdu haysata qof walba nootaay ku haysta soo nootaay ku haysto qof kale jagay dib looga yimaya loo sharciyeynaya anu wax raacna marka sharciyeyn deen qofka dambe sharciga sameysto ma meeshi yeeranaya taas waa ta waa waxyaabaha dakhliga ku nimeeyo badan tahay waxa kale oo jira maxuu ahaayee kala wareejinta qofka guri iibsanaya guriga uu iibsado wax laga yaabo in qofkeen ku haysto وأرديته بحيو. فكيف كان معين حتى يسوق بسلام؟ لأنه قف كيف فيك ما يجي يسوق وما مر راعي ما. ولو قف من ما يجي يسوق ولا يستمش ويبسل. كل يوم واحد كذا ده يرتوا قسم يستوي. وين يقول شنو فيك هو هيستوي. ثار ما حلينا هاي. وقف من ترى يستش يكون قدر صاي. هلاش العيال هاي ما. واحد كلو كذا بيرشي شيء ضوء كله. المجال وجدت كاوي كشف هنا في السوالف وجدت اسمه يقول لك شيء غير من بوستيس وعلى جيل الشيخ وطول كل شيء ديرك ويا دير لها اكتران ويا دير كاري اكثر اسلام ديرك من الاخر حميين الشرف يقول لك هي خوفه وجدت اسمه كان لاسي قال لك احبهم وقال لي ما يروح كاميرا بتشوف تاسوا تاسي waxaan kaloo qaldan leeyahay koo ay soo aray miseenida oo soo indhuu shay doon waxa jira lacag oo baaqatay wuxuu bixin kii ku baaqay hore ku baaqay doorkan waa laga rabaa beeraha cashuurta oo ay qoray doorkii dhawaysan si dhow ay ku baaqatay leexana waa laga qaaday marka waxyaabaha aan sheegno wixii sharciga ayaa waafajeena qofkii markaa waxaan sheegay waxba ka taban waaya waxaan sameynayaa talaabo shaqo waafajin ka qaadmo kulli wixii miis tuutuusan teegida fuliba duubiya aadan magu sharxi doona inaanu hirgelinay kawaankii bergii hore la wareejiyey oo gacanta dowladda dib ugu soo noqday inaan dib ugu celinay barafidkii sidii sharciga ay ahayd loogu talagalay waxa kale oo aan farki u sameynay ama ku wareejintii u sameynay mashruuca horseed sanitationka oo agreementka meeyarkii hore maamulkii ugu horreeya uu la galay kombaniga annaguna aanu sameynay ku wareejintii oo aanu doonayno bal qashinka in badan baa laga cawday inaan dadka la tusno inaan ka kornay qashin inaan gurno ciddii ku habboonayna inaan ku wareejino maadaama la doonayo waxyaaba dowladda dhexe qaban jirtay inaan anagu la wareegnay imika oo dugsiyada hoose dhexe ay tahay waxbarasha loo dhan aan la wareegino waxyaaba baahiyadkii aasaasiga ah oo dhan xagga caafimaadka oo kale waxyaabihii ay dowladda dhexe qabanaysay in hoos loo soo daadejiyo oo ay dowladaha hoose qabtaan agreementkaasina u dhacay hawshaas aanu doonaynaa inaanu bilownaa dibay dhaaro waxyaabaha guulahee aan gaadhnay waxa kaloo ka mid ah mashruuc kasta oo la doonayo Soomaaliland in laga fuliyo waxay noqotay degmada Buurama in laga dhigo hall model wax lagu daydo oo iyada lagu tijaabiyo mashruuca waayo wax lagu faanay noo noqday shaaba shirkadda biyaha ee shaaba
oo maanta horumar laga gaaday. Maanta waxaynu qoreynaa in horumarka laga gaaday ay noqoto wax walba in lagu daydo. Iminka dhammaystirno oo gacanta ku jira oonu gacanta ku hayno, sida wadada iminka halkan dhinaca naga maraysa iyo wadada Sheekh Cali Jowhar oo runtii dib nooga yar dhacday anan, laakiin doonina weyga inaanu galowno hadduu Ilaahay dhaahdo. Dib bay u dhacday, laakiin duruufo jira awgeed. Laakiin waxaan doonaynaa iminka sida ugu dhaqsaha badan inaanu bilowno, waayo waqtigii laga faydisin. Gacantaanu ku haynaa wadada kasoo bilaabmaysa dhigta ilaa ku dhaadhacaysa sidaan idin sheegay, halkaa jeerka ka dhaadhacaysa, kadibna wadada aynu doonayna inaan ku sii xulno. Waxyaabaha aanu doonayna inaynu ka hadalno haddaba ee u baahan inaanu wax ka qabanno sanadkan noo qorshaysan laga bilaabo January-da maanta aanu ku jirno, oo la sameynayo feasibility study, macnaheeda qiimeyntii guud, waxaana siduu hirgeli karaa sidaan u hirgeli karin. Ilaa hay-adaha wax ayaa naga caawinaya inta badan, hay-aduna waxay bixinaysaa, annaguna waxaanu bixinaynaa. Marka mashaariic la fulinaya waxa weeyaan waxyaabo la isku daro contribution, waxyaabaha daba noo qorshaysan qabyada noo ah, ama aanu qabyo ka dareemayno, ama aanu doonayna iminka inaan bilowno. MCHK iminka idin sheegayay baaqi naga dhima, waxaan doonaynaa horta inaanu dhammaystirno haddii Ilaahay raado. Saddex iskuul waxaanu doonaynaa inaanu ku darno kalaaso dheeraada. Markaan assessment ku samaynay waxaanu ogaanay inay cidhiidhi ku tahay ardaydu, waayo sida caadiga ardaydu afartan qof wax ka badan galaas ma fadhiisan karaan. Kalaas waxaanu aragnay ay fadhiyaan lixdan, shan iyo lixdan, toddobaatan, konton, afartan inay ka bataanna ma. Xataa macalinkaana waxba fahamsiin karayn, oon kontrooli karayn maskaxdooda. Waayo waxaa la doonayaa tenshinkooga in dadka la soo jeediyo, maadaama nooca ay tahay mas-uuliyaddeedina annagana saaran tahay. Waxaan ugu talagalnay iskuulada noocaas oo kale ah inaanu egestation ku samayno. Waxaanu ugu talagalnay oo kale, waad aragtaan marka cashuuraha ama wacyigelin la samaynayo gaadiidka, hal xaajid oo Ciise Axmed Nuur Ciseen dhayare Chicago ninka u taqaana inaa soo yibiyey ayaa weli albaabada lagu guraa, korba meel bay la fadhiisataa. Tiina waxaanu doonaynaa inaanu u yibino xaajiyad laba gaari oo bigkaaba inaanu yibino hadduu Ilaahay raado, si looga maarmo xaaladda caynkaasa marka kormeer la samaynayo ama gaadhigii makarafoon la saaro. Hal gaadhi baa lahaya xaajeeda ama gurmad kaleba. Haddaan doonayno booliska halkan waa rug boolis inay hawlgal sameeyaan, waa inaan doonayno gaadhi boolisku leeyahay ama gawaarida kale maamulku wato, waa inaan mamad siino. Wax kaloo ka soconaya ma jiraan. Taana inaanu ugu talagalnay gaadiidka inaanu iibino, markay ugu yartahay laba gaadhi oo bikaaba. Waxaan idhi horta halkan un yeynaan haddana ku koobnaanine baldoorkan aynu dibadda uga yar baxno. Waxaan ugu talagalnay inaanu dhisno laba saldhig oo midow ku yaallo degmada Boon. Runtii dadku waxay haystaan gobolka Sirid, culayskeeda anagu ma nahayso. Maanta hadday wax ka dhacaan shidaalka iyo umuurta iyo gurmadka baa lagu waran weydiiyaa. Haddana waxaa lagu oranayaa waa gobolka Sirid, Sirid waxba warma hayo. Runtii annaga uga dhow dibteedii annaga nagu dhacdaa, annaga u gurmanaa. Marka inaan ka dhisno saldhig, saldhigna inaanu ka dhisno idan, waa laba saldhig boolis. Dayactirka laamiyadii hore waad ogtihiin oo dhinacyadii geebigooguba ka soo rifmeen. Hawsha waanu qaybinay, waxaan idhi godadka inta badan waxay dhibaan korikorida iyo waxyaabaha. Waxaan idhi daamurkii waan u dhiibnay iskaashitada baasha bashaashleyda ayaanu nidhi wakaa gaamurkii idinku waa inaad godadka yar iska buuxisaan, oo hawsha ayagaanu xilsaarnay. Annaguna waxaan doonaa markaa dariifyada aw laamigu ka rifmayo inaanu dhammaystirno oo aan noqdo markuu ugu yaryahay, marka horeba dawa iska koobnaayeene laba haad oo la isku dhaafi karo inaanu ka dhigno. Waxyaabaha aanu ugu talagalnay sanadkan 2014 inaan qabanno waxa kaloo ka mid ah wadada Sheekh Cismaan, wadada Sheekh Cismaan oo aanu doonayno inaanu iyadana dhammaystirno sidaan idin sheegayey. Waxa kaloo iyadana aanu doonaynaa qoorgaab Gelder Road inaan iyadana ku darno hal kiilomitir oo kale wadada soo wareegaysa ee ilaa jaamacadda isku soo xiraysa. Waxaan doonaynaa iyadana inaanu dhammaystirno haddii Ilaahay idhaahdo. In waxa kaloo iyaduna hawsha ugu weynayd ah oo culayskeeda marnaba aanu ahayn
وبشرة كقرصون وحدوتين إجستش كبيها عافضها هي يا أبو وقابس مركي وجوه رسالة مني عبش إنه سوق الدين وأنا تحقرني شابه ما نقول هذا لي وأنا أصله قراني وكواح أنا أصله قراني عيال كأيما خلاص مين يو إيه اللي نيجي يو إن أردالة وشيسة إن لوجا قال بيت بيت كمرك اللي جي يو هي يا أبو إن هذا نحل كه اللي جي يو إلا هرك أي أو بقولي كنت كويس إلا إن بعشرة أتى كله لوا بقول إيه شرشر غريب كده اسمه يعني وأنا مجاله كله روتيش إن واحد كلا يدنا ماشي كتير كه